جبلان و هوغامين اي وسيرك وحبرشاد ياسين اسك سومالي لان ياسين حاجي محمود حير فرطون و اي ويدين ايان وسيرك الدستور كي حريرك قلياشا محمد حاجي آدم اي هاي دا عالم مشاريعه الرماليد كفلن ايا قبل كسول اي وليبا وكور قريد دا براك عياشا قبل كسول وفتيغان او سوين لوغو سودو اي ديغان كقوميسا قبل كسول ماير كدقمد اي قوري اي دي حسين اي هالكا سي كلمة دا كسو تشيدي oo ugu baalaysa gobolka Sool ku soo dhawaada si farxad leh iyo raynrayn nabadgelyo leh waatimaadeen nalaarka wixii aanu ahayn nabadgelyo iyo wanaagga dastuurka iyo xiriirka golayaasha maxamed xaji aadan ee ku dheeraday ahmiyadda uu daarnaa socdaalkoodu gobollada badan oo Soomaaliland ka mid ah maroodi jeex iyo waxa weeyaan awdal dhismayaal waaweyn ama iskuulo aad iyo aad u waaweyn oo jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan agoonteedu lagu daryeelo oo isugu jirta waxbarasho iyo farsamo gacmeed iyo beeraha iyo caafimaadka sida daraadeed kulan ay la yeesheen madaxweynaha dhawaan madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyay masuuliyiinta isugu timi oo ay ka mid ahaayeen masuuliyiinta Kuwait ka timi iyo aniga iyo wasiirkuba aanu ka mid ahayn ee wax qabadkooda dambe lagu jiheeyo gobolada Bari sida daraadeed bilka hor waxay soo dhagax dhigeen dhismihiina ay ka bilaabayaan gobolka Togdheer magaalada Burco nasiib wanaag waxa uu heshay imin kara in gobolka Sool magaalada Laascaanood laga dhiso xarun muhiim ah intaa kadibna waxaan rajaynaynaa inay ku daraan hadii Ilaahay ka dhigo Cirgaabo intana waxaan u imanaynaa hadii Ilaahay ka dhigo intaasaynu nimi iyo arinta waxbarashada oo wasiirku bariyahaaba ku hawlanaa isagoo ogeeyay inuu wadamo badan oo dibadaha ugu baxay dardarna geliyay dhinaca waxbarashada hoose iyo tasareeba dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa isna sheegay in ujeedka socdaalkoodu yahay u kurgelinta xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale fulinta mashaariic horumarineed oo lagu fulinayo gobolka Sool mashruuc waxbarashada ah ayaa la bilaabayaa oo daraasadiisi lagu jiraa iyo sidii loogu qori lahaa proposal kiisi ayaa u socdaan oo waxay doonayaan in wixii xogay hore u hayaan inay ku biiriyaan iyo wixii xogay idinkeedii ka helaan xaaladda waxbarashada ayay iyagu qoladahaas u socdaan oo mashruuc la yahay education cannot wait bay u qorayaan qoraalkiisi la wadaa oo ku saabsan dhulka abaaraha iyo musiibooyinka ka dhaceen burburka ka dhacay ee reer miyiga ah ee xoolo dhaqatadii burburtay iyo waxaas inay mashruuc loo qorayo ayay u socdaan oo ay xogtiisa baarayaan waana intay soo mareen baana ku filan haday ugu badato hadaynu ari cadeeyaa inay la gaaraan dhowr meelaha ay waa iska noqonaya waayo hawlba xaggaas sugeysa waa degdeg buu oday roob baxay arag kale waxba la qorayaan marka iyagu waa intaas oo dhinacaas aanu ka wada soconaa halkan laba hay-adood oo waaweyn baan wadnaa maanta hay-ad waa hay-adda bala dadku wada maqan ee hay-adda Kuwait la yiraahdo maxay ahayto mashaariicdan dhalinyarada iyo caruuraha iyo agoomaha iyo tababarkooda iyo inay dhinacna ka badbaadiso oo tacliin uga fidiso dhinacna inay wax barto oo farsamo iyo beero iyo wixii la xidhiidha barto mashruuc caafimaad ku hoos jiro ayaa soo guura sida baa ka socda halka kan ninka leeyo Khadir Xuseen baa halkan isagu taagan mashruuc weyn oo agoomaha oo dalka oo dhan meelo badan galbeedka ka jira oo agoomaha waxsiintooda quudintooda faamiliyadooda iyo maxay to feerahooda iyaga korintooda caafimaadkooda ka shaqeeya ayuu ka socdaa oo hay'ad ballaaran horana gobolka muddo badan ilaa 90-nadii marar badan ayuu agoomaha waxsiin jiray oo la shaqeeyay Star TV Laascaanood.